Shirkan ayaa u dhaxay wasaaradaha arrimaha dastuurka, amniga, cadaaladda iyo arrimaha gudaha iyo federaalka iyo qaar ka mid ah hay'adaha UN-ka ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirka uu guddoominayay wasiirka arrimaha dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa looga dooday dhammaystirka dastuurka iyo sidii xal looga gaari lahaa qodobada masiiriga ah ee u baahan in wadaxaajood siyaasadeed laga gaaro. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka Maxamed Abukar Zubeyr ayaa waxa uu ka qaybgalayaasha shirka u sameeyey soo jeedin ku saabsan qorshaha guud ee wasaaradda ee ku aadan dhammaystirka dastuurka bartamaha sanadkan 2020-ka. Wasiir Saalax Axmed Jaamac oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka iyadoo loo marayo hannaan wadatashi ah. Waxaa naga go'an dhammaystirka dastuurka innagoo kaashanayna wasaaradaha dowladaha dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada ay qusayaan inay soo dhiraandhiriyaan qodobada dastuurka ee u baahan in xal siyaasadeed laga gaaro. Sanadkan waxaanu doonaynaa innaga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo wada jira dastuurka inaynu qabyo tirno, ayuu yiri Wasiir Saalax. Dhanka kale, waxaa shirka ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradihi ka qayb galay shirka iyo mas-uuliyiin ka socda UN-ka ayagoo sheegay in wasaaradda dastuurka ay kala shaqayn doonaan fulinta qorshahan ku degsan 2020-ka. Ugu dambeyn, waxaa lagu ballamay in la dardargeliyo howlaha dhammaystirka dastuurka iyadoo oo lala shaqaynayo hannaan wadatashi ah oo lala sameynayo shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.